سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سوى كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة كن سعيدا كن فريدا عش بفخر في الحياة الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه والصلاة والسلام على النبي المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما أما بعد عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى خطبتين وحي كساب سنتا هستا مغليسين الغربة في الدين غريب لماذا حق الدين oo looga jeedo islaamkii macruufka ahaa la yaqaanay cisigii awood iyo sharafta yeeshay inuu madaxa caalamkuna la yaabaan ehelkiisuna wax badan oo kamida la yaabo arintaas ahadiithda ka sii waramaysa iyo madaahirta ay leedahay ama muuqaalada arintaa ka markhaati kacaya iyo dadka loo yaqaano alghuraba ee diintooda ku adag tilmaamaha iyo sifooyinka ay leeyihiin si aynu u qaadano ahadiithu kuwa aynu soo akhrinay haddaynu af Soomaali ku celino rasuulku sallallahu alayhi wa sallam waxa uu ku tilmaamay xadiidkii saxiixa ahaa waxa soo socda iman doona waqti oo qofka muslimka ah diintiisa haysta uu ka dhigan yahay qof dhimbiil naarahaya dhimbiil daba qof haya waynu garan karaynaa qofkaasi intuu xejinaya inay dee ku adkaanayso xejintaas dad badani ay tuuri karaan waa tusaale aada u cajiiba waxaa kalow nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam macnaa taa waxaa kalifaya dee qariibnimada dadkii oo yarmuuna min qawsin waaxid qofkii islaamka ku dhaqmay uu fallaaga u noqdo xadiid kale oo saxiixa oo ibnu mascuud uu warinaya rasuulku wuxuu ku yihi sallallahu calayhi wasalam ina min waraa'ikum zamaana sabr waqtigii la sabrayay wuu soo socdaa waqtigii la samrayay sidii markuu islaamku bilowga ahaa loo samrayay wuu soo socdaa waa waqti uu qofka diintiisa ku adagi ilaahay uu siin doono ajriga iyo abaalmarinta uu siiyo konton shahiid oo asxaabtiina konton asxaabi oo dagaalka gaalada ku shahiiday abaalmarintu ilaahay siin lahaa ayuu siinayaa buu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam qofka ayaamaha soo socda diintiisa ku adag xadiid kaloo saxiixa nabigu wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam islaamku wuxuu bilaabmay isagoo qariib ahoo dadku ay la yaabsan yihiin oo ay ka soo horjeedaan oo ay weerar ku wada yihiin kadibna dee waa kaa cisaystay cisada iyo awoodda ilaahay uu siiyey qariibkii buu ku noqon doonaa marka waxa wanaag iyo khayr iyo jannala buu nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam qofka diinta lala yaabsan yahay ku adag asxaabtu markaa waxay yidhaahdeen kuwaas waa kuwee marka rasuulku wuxuu ku jawaabay sallallahu calayhi wasalam alladiina yaslixuuna idaa fasada annaas waa dadka markay ummaddu kharibmaan iyagu naftooda hagaajiya ugu horeyn dadka kalena u gurmada riwaa kale waxay leedahay naasun saalixuuna qaliil fii naasi suu'in kahiir waa dad wanaagsanoo kooban oo ummad badanoo aafowda ku dhex nool cidda iyaga ka tala qaadataana way yartahay inta caasiyayse ku gacan saydhaysaana ee wanaagga ku diidaysaana way badanta waxaynu axaadiidta ka faa'iidaysanaynaa ugu horeyn dee waxaanu nabigu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam waynu aragnaa maanta oo way noo muuqdaa marka taasi waxay tilmaamaysaa nebi maxamed inuu rasuul ilaahay ahaa oo ilaahay uu warrabayo wixii qaybahe soo socda uu u sheegayo waxaynu ka faa'iidaysanaynaa axaadiidtan soo jireenka adduunyada iyo sunnada ilaahayba waxay keentay dadka inta xuminaa inay bataan adduunyada ila naar baa lagu buuxinayaa inta wanaagsanina inay yar tahay
sidaa daraaddeed baa ilaahay taa isagoo caddaynaya qur-aanka wuxuu ku yidhi waa in tudic akhara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, qof kasta isagoo ilaahay la hadlaya wuxuu yihi haddaad raacdo ood ka tala qaadato dadkan caalamka ku nool intooda badan ood aqlabiyadda eegto tubta toosan waad ka lubi, jidka ilaahay waad seegi. taasina waa ta keentay dad badan inay ku kadsoomaan aqlabiyadda adduunyada bikathrati alkaafira, ummadda faraha badan waa waxaynu aragnay la yidhaahdo caalamka, caalamka lagu celceliyo iyo alcawlama. dad badanina waxay ku qiimeeyaan wax dadka inta yar inta wanaagsan ba inta badan baa ka fiican, waana sababaha lagu halaagsamay xaqa lagu weydaarto. axaadiidu waxay noo tilmaamaysaa arintan inay tahay imtixaan ila ilaahay uu kari karaya adduunka aqlabiyadiisa ama dhammaantii inuu tubta toosan ku wada rido dhammaantood. nebi maxamed oo midhan inuu kala wada midhiga uu kari karay rabbuna subxaanahu wa tacaala, laakiin waxa waa imtixaan baa jiro. imtixaankaasina waxaa lagu helaa ajri weyn ayaa lagu helaa. diintanaad ku adagtee lagu imtixaanayaad ku sabrayso ed ilaahay ugu dhowaanayso ed ugu cibaadaysanayso abaalmarin aada u weyn baa lagu helaa. waana taa uu nebigu ugu bushaareeyey ayaamaha diinta laga sii jeedsaday dadka ku adagay, fatuubaa lilqurabaa, dadka diintooda iska haystay haba lagu naco oo haba lagu yaso haba lagu xaqiree waxay leeyihiin janno, ilaahay ballantiisiina way haystaan. alaysa allaahu bikaafin cabda, ilaahay miyaanu ku filayn addoonkiisa ka amar qaata wuu ku filan yahay. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ إِنَّ اللَّهَ بَالِغُ أَمْرِهِ قَدْ جَعَلَ اللَّهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا وَحْوَلَبَ قَدْرِيَ وَخْتِ بَيْ اللَّيْنِ وَخْتِ قِيسَ قَفْكَ سُقَى إِلَهَي وَأَبَرْبَرْ تَاقِينَ وحيا الله إنو كفا إذا سنين وحا كم إذا حكمة دا إلهي وحي كانت تدكوا إسلح سعلان أو إسكو تراني إلا كلاشان دايو وحيا الله لو كلاشان دايو ينو وحا كم إذا أيامها أدك أيامها أدك إنسان كصبره ee awoodda xaqa u yeeshaana ammaan buu leeyahay. macnaha waxaa kala baxaya muuminkii iyo munaafiqii, saadiqii iyo kaadibkii, kii runta sheegaya kii beenta sheegayay, way kala baxayaan. abaalmarinta ku habboon buu mid walba ilaahay siinaya. wuu ka sii degay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo dadka siday gaalnimadu ula fududay, diintuna way la fududay, gaalnimaduna way la fududay. gaalnimada inuu cararo, islaanimada ka cararo, wuxuu dhimi waa wax la sahlan. dad ku nool maha mabaadiya, waa dad masaalix ku nool, maxaan cunaa iyo manfac yar ayay ku nool yihiin. wuu inoo fasiray nebigu wuxuu ihi baadiruu bilacmaali fitanan, camalada uga dheereeya fitnooyin soo socda, oo intaan fitnooyinkaasi idinku habsanin fitnata diinta qofka kaga dhacda ugu weyne camalkiina ku dadaala. ka qitaci layli lmudlim, fitnooyinkaasi waxay la mid yihiin madowga habeenka oo kale. yusbixu rajulu mu'mina wa yumsi kaafira, qofku waag wuxuu baryayaa isagoo islaama, gabalkuna wuxuu dhacayaa isagoo gaala. wa yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira, marna gabalku wuxuu dhacayaa isagoo islaama oo mu'mina, subaxdiina waag wuxuu baryayaa isagoo gaala. oo talabtaasi siday ku dhacaysa, siyaabaha uu qofku u gaaloobayo mid ka mid ahoo asalka abuu nebigu ina siiyo wuxuu ihi yabiicu axaduhum diinahu bicaradin min addunya qaliil, mid yaa ka midi diintiisa wuxuu ku iibsanayaa in yaroo adduunye ah, maal yar, madaxtinimo yar, ammaan yar, waxaasoo dhan dameer haddii diinta la barbar dhiga intay doonaan intaasoo dalba qaadaha lagu yidhaahdo ka taliya kole haddaa diinta uga tagta waa qaliil, waa qaliil. marka halkaa wuxuu nebigu ku xusay calayhi salaatu wasalaam dadka inaanay diintu ka dhab noqonayn in badan oo ka mid ah isyaalyaal iyo safmar bay ku tahay. marka diinta baad iskaga tegi, waa laga yaabaa inaan toos loo odhaninba, laakiin isagoo arkaya mabaadidii xaqa ahaa jiidaya ayuu iska weydaaranayaa, kursigiisuu siisanayaa, tijaaradiisuu siisanayaa, magaciisuu siisanayaa. markaa waxaynu naqaanay weji kumaal iyo baynu naqaanay af kumaale diin kumaal buu kana noqonayaa, saa uu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam.
markaynu aragnay waxyaabaha axaadiista aynu ka faa'iidaysanayna xaqaa'iqa ah sideebuu islaamku hadda dadka dhexdooda qariib ugu noqday wey. Qariibnimadaasi way ka duwan tahay bay idhaahdaan culimmadu qariibnimadii berigii hore. Berigii hore gaaladun baa la yaabsanaa rasuulka, qur-aanka iyo muslimiinta. Laakiin cajaa'ibta iminka waxa weeye islaamkiibaa muslimiinta dhexdooda qariib ku noqonaya, dadka iyagoo islaamkii ku abtirsanaya islaamka laftiisii la yaabaya, waa qof dhaqankiisii iyo distoorkiisii la yaabsan. Ummadu waxyaabaha ay aada u qadariyaane huwiyadooda iyo jiritaankoodii iyo ummadnimadooda ka turjuma waxaa ka mid ah nidaamkay raacaan iyo caadaadkooda iyo dhaqankooda. Marka innaga nidaamkeennii samaawiga ahaa baa laga yaabaa muslimiintii badan oo ka mid a inay la yaab ku yahay, marka ama loo sheego ama lagu waaniyo. Dhaqankii islaamkuna wuxuu noqday dhaqan muslimiinta dhexdooda qariib ku ah oo la yaab ah. Dhinaca caqiidada waxaa laga yaabaa wax badan oo caqiidadooda burinaya inay caadi u yihiin. Cidda u caddaysana ay la yaabaan oo yidhaahdaan ma arrintaa kumaanaan arag fii aabaa'ina alawaliin, aabbayaashayadii hore kumaanaan arag, waxaa may sheegi jirin, waxaanu bay wadi jireen, gaalnimaba ha ahaado. Islaamku muslimiintii buu qariib ku noqday marka la eego ku dhaqanka shareecaddiisa. Madax iyo raciyadba maanta haddaad microfoon qaado codbaahiye oo ummaddeenna a shahaadanaya islaamka dowlad iyo rayd aad la dhex martaa tidhaahdo war diintii islaamka kuma wada dhaqannee maxaa wacay, maxaa sababa, qaar badan baaba kugu gacan sayn oo odhan doona ma waxaad doonaysaa kooxii la eryan jiray inaynu ka mid noqonno, ma waxaad doonaysaa gaaladu inay naga firdhadaan, ma waxaad doonaysaa, ma waxaad doonaysaa, ma waxaad doonaysaa, wax badan baa lagugu akhriyay. Beryihii hore waaba la hadal hayn jiray, laakiin iminka lama soo hadal qaadaba. Waril gaaraa lagu eega adduunka qofka ilaa shareeca ku dhaqmay inagaba dhaaf, inaga daa, wixii kaluun baynu walaaqanaynu wadwadi doonaa aynu xal u aragnay. Qariibnimadaasi waxay ka timid dhinaca akhlaaqda iyo suluuga. Dhaqan badan baa caadi noqday oo diinta islaamka ku xun oo loo arkaa inuu yahay horumar iyo ilbaxnimo iyo reer magaalnimo iyo xariifnimo. Diinta islaamka dhexdeedana xaaraam ku ah. Suuqyadeennaad ka eegaysaan oo maamulkeennaad ka arkaysaa, qabaa'ilkaad ka arkaysaa, shakhsiyadaad, rag iyo dumarba, akhlaaqo aada u xun oo hadda aynaan tirin karaynin oo in fara badan dee dadku ay og yihiin xaraanimadooda iska ilbaxnimo nooday. Waa qaraabnimada, qariibnimaday ka mid fil mafaahiimi wa tasawur, mafhuumka iyo garashada qofka, garashadii saxda ahayd ee la doonayo fidrada Ilaahay ahay ama sharcigu qofka caqliyadiisa uu ku rabaynayabaa ummadda in badan ka qalloocsantay. Markaasaa haddaad tidhaahdo yaa sokeeya, yaa shisheeya, yaa nacaba, yaa gacala, yaa walaala, yaa si cadowa, cagsigay kugu sheegayaa. Sidii dadka loogu dhigay casharada ummadaasha ay ugu dhigeen, waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan de intaynu isku wadannahayna tolbayna, ama intaynu isku qabiilana, ama intaynu isku maslaxadna, sidaana ma ahayna inta isku diinaba, gacalna ahaa, sokeeyana ahaa, walaalana ahaa. Sidan kale waxaa u rogay dee ummadihii diinta ka soo horjeeday waa qadiyadii alwalaa walbaraa iyo tasawurkii iyo mafaahiimtii, mafhuumkii baa qalloocsamay sidii loo fahmaya islaamka. Waxaasoo dhammi waa tusaale unbay u yihiin. Dee qofta firi karayaana ma jira, waa wax waaqicoo mushaahadahoo la arkayo. Caalamulislaami markaad dib u eegto maanta meelaha islaamka loogu rixlaysan jiray ee jaamacadahooda iyo xalqadaha iyo masaajidada laga soo baran jiray waxaa ka mid ahaa Masar, Yaman, duwal alcarabiya iyo khaliijka, xaggay marayaan maanta? Masaajidii la sii qufulaya, qur-aanka barashadii sidaa dagaal lagula jiraa, waxa macruufahoo la xayaysiinayaa kuwii raamaha lahaa iyo naagihii qaawanaa ee ka imanayay Maraykan iyo Yurub ayaa maxfaladii lasoo joojinayaayo dadkiina la barakiciyey. Macnaha wax ifsaad ama xumaan qaadan lahayd tobanaan sano ayaaba sanadii iyo badh lagu xirgelinayaada. Cid wax ka odhan kartaana ma jirto. Dadkii awoodda lahaaba lasoo dhex maro laga dhex hadlaya. Innagana waynu soo gaaraysaa, wax badanna way nahayaa cudurkaas. Waxaa markaa taasi ay ka turjumaysaa un islaamkii iyo dhaqankiisi siduu muslimiinta dhexdooda qariib ugu yahay. Waana cudur adagoo qofku markuu jaahil yahay ee uu is og yahay inuu jaahil yahay dawuu leeyahay.
laakiin markuu jaahil yahay murakaba oo aan isogayn jaahilnimadiisa ama qof qalloocan oo isu haysta inuu toosan yahay ama qof buka oo isu haysta inuu caafimaad qabo way adkaanaysaa sida loo toosiyaa. Waxaynu markaa u baahannahay dadkanuu nabigu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ama ammaanay ee alqurabaa la yidhaahdo diintooda lagula yaabsan yahay sifooyin iyo tilmaamo maxay leeyihiin si aynu u qaadanno ciddii doonaysaaba hadashee. Sifooyinka wada waxaa ka mid a inay diintooda iyo sunnaha ku adagyihin dadkuba ha wada noco. Waa kaa rasuulku lalla sala allahu calayhi wasalam caduu calayha binawaaji, waa la iska fujinayaa ilkahan hore haddaad ku qabato waa lagaa soo tuurayaae ko lagaa qosliyane xagga dambe geli, waa halkaa ku haysta buu nabigu leeyay calayhi salaatu wasalaam sunnada. Sifaadkooda waxaa ka mid a naftooda ayay jihaad kula jiraan oy xoreeyeen, horta way xoreeyeen oo way ka adkaadeen, dadka kalena inay hagaajiyaan bay isku dayayaan si iyaga iyo meeshay ku nool yihiin ay u badbaadaan. Alla wuxuu uhi falowlaa kaana min alquruuni min qablikum uluu baqiyatin yanhawna can alfasaadi fi lard ila qaliilan miman anjaynaa minhu wattabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Ummadihii la halaagay buu ilaahay ka waramo canaan buu dusha uga tuura, wuxuu uhi maxaa loo waayey cid dadka dulmigiiyo diin la-aanta u diida sidii ay ahaayeen kuwan badbaadiya baa ilaahay wuxuu. Marka ma badbaadayaan adduuniya aakhiraba hadday islaax waayaan cid hagaajisa dadku. Waxay ka nabadgalaan dadka qurabada ahi ee aynu doonayno inaynu tilmaamahooda qaadanno najow min fitnati alqunuuti walyas, inay quustaan bay ka nabadgaleen. Oo dhaqanka qofka muslimka ah maaha inuu quusto, arrimahana ilaahay buu u daynayaa wixii awooddiisa ana uu soconayaa dal iyo dad waxalla wixii la kari karo. Laakiin adduunyadii baa dhinaca xun u jeesata, inaguna aan isdhiibna maya, lama quusto, ilaahay rajihiisana lagama quusto. Waxaa la ogaadaa inuu ilaahay arrimaha gacanta ku hayo, cidda wanaagsanna uu barbar taagan yahay. Wa aydan najow min fitnati alcajalati wa qilati sabri cala aladha. Sifaatu lgurabaa waxa weye inay ka nabadgaleen degdega waxa la yidhaahda iyo dulqaad la-aanta, oo wax badan waxaa lagu hirgeliyaa sabir, istaraatiijiyadaha ugu dheer islaamka iska leh, si dhow iyo si dheer iyo si dhexe intaba waa loo fikirayaa. Intaad adduunyada ku nooshahayba ilaahay baad ugu cibaadaysanaysaa wax hagaajinta, marka sabirkuna waa laga maarmaan. Weliba alqurabaa maadaama culayskaa badani uu saaran inay sabir la yimaadaan. Sifaadkooda waxaa ka mid a annahum najow min fitnati shubuhaat, waxay ka nabadgaleen inay qalloocu fahmaan islaamka, oo islaamkii saxda ahaa iyo diintii saxda ahayd waxay kaga dayanayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii iyo dadkii saalixiinta ahaa ee la socday raacay. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam ummadani 73 qaybood bay u qaybsamayaan. Qolada nabadgelaysa waa kuwa nebi maxamed ku dayday iyo asxaabtiisa. Waxay ka nabadgaleen min fitnati shahawaat, fitnada caalamka hadda la xayeysiiyo la xarakaysiiyo ee aadka loogu xardhayo dadka oo ah xumaan noocyadeedii kala duwanaad oo dhan, fitnadaasay ka nabadgaleen. Waa fitnadu kasii digay nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkii saxiix ahaa camru bnu cawf waxa uu nabigu yihi wallaahi ma alfaqra akhshaa calaykum, wallaahi intuu dhaartay buu nabigu yihi inaanan faqri idinka cabsanayn. Ummadda islaamka inay gaajo iyo abaaro laayaan ugama cabsanayo, laakiin waxaan uga warwarsanayay adduunyadaasun in laydin ballaadhiyo barwaaqadeeda iyo buxbuuxadeeda iyo badhaadheheeda aad dhex gashaan, kanaa badroola, kanaa macdana, kanaa khayraada, lacag badan iyo adduunyo badan heshaan, kadibna aad ku tartantaan, dabeedna aydin halaagto sidii ummadii idinka horreeyay ay u halaagtay. Maxaa dadkii qaybiyey, maxaa googooyey, maxaa madaxaysula dhacay, maxaa colaadda ka abuuray, maxay gaalu kaashadeen, waa intan uu nebigu sheegaya un adugu noolow iyo adugu ahow iyo innaga. isagoo ka sii hadlaya un fitnadii maalka hadduu ka hadlay fitnadii baahiyaha dharginteeda, waxa uu nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo isaguna saxeixa inamaa akhshaa calaykum ushahawaat allatii fii butuunikum wa furuujikum wa mudilaati alfitan wa fii riwaayati wa mudilaati alhawaa,
waxaan idinka cabsanayaa buu nabigu weliba xasri buu ku sameeyey, keliya waxaan idinka cabsanayaa in laydiin soo dhex maro rabitaanada ibta iyo uurka, macnaa caloosha iyo hamada. Si kale haddii loo eego waa hunguriga iyo hamada. Intay isleedihiin qof waliba waxaad ka dharagtana raadso, waxaad u galmootana raadso inaa xaaraan isku gurtaan iyo hawadiina rabitaanka. Waa qofkii wuxuu madaa caalamka hadda waxaa lagula dadaalayaa in laga dhargiyo indhaha xaaraantii, laga dhargiyo dhagaha, ibta laga dhargiyo, afka, uurka, dhan walba ka dibir. Diimaha waxa la yidhaahda iyo ilaahay oo la raacay iyo xorriyadday kaa xadidayaano, raaxaday kaa qaadayaano, ayaamahaagay kaa luminayaane, iska ceesho, iska raaxayso. Sidaasaa hadda dadka lagu rabeeyaa oo caqligooda lagu qabsadaa oo iclaamka looga baahiyaa oo dhallinyarada shahwadoodii hamadooda ay badantay lagu duufsadaa ilaa cid ilaahay uu ilaaliyey mooyaane. Tu ka digaya nabigu calayhi salaatu wasalaam waa taa. Marka inuu noqono dadkii saalixiinta ahaa qarnigay joogeenba waa warwarsanaayeen. Imaamkii xaafidka xadiidka ahaa Yuunus ibnu Cubayd la odhanayo ee cibaadada badna xalaal cunka ahaa ayaa wuxuu yidhi, laysa shay-un aqraba min as-sunna wa aqrabu minha man yacrifuha. Sunnada nabigun baaba maanta ugu layaa badan buu taabiciintii yaryarayd buu ka mid ahaa, min sigaari taabiciin, waasxaabta raggii soo gaaray. Warinbaka sunnadii nabigaaba dadkii ayaaba la marsiin laayaa ugu yaa badan, waxaana ka sii yaa badan qofka yaqaana, waaba lagula yaabayaa, raadkiiba uu sii qoyay. Faqiihi weynaa Sufyaan Uthawri isaguna wuxuu lahaa, istawsuu biahli sunnati khayran fa innahum ghurabaa. War dadkiina sunnada haya iyo hadigii nabi Maxamed ku adkaado isu dardaarma oo isku adkeeya oo isku waaniya, qaraabnimaa jirta bule qariibnimo wallay nagula yaabayaa. Fudayl ibn Ciyaad isaguna caabidkaasina wuxuu leeyahay, ahlu sunna man carafa maa yadkhulu fii fiihi min xalaal. Qofka maanta ahlu sunna ahi waxa weeye afkiisa waxa galaya ee xalaala qofka garanaya, ee xalaasha iyo afkiisa isla helaya, kaasaaba sunnaha waafaqsan buu leeyahay. In badan dadku xaaraantii buu caloosha ka buuxiyey. Wasunnatu hiya ariiqatu saalimatu min ashubuhaati waashahawaat. Sunnada la sheegayaana waxa weeye inuu qofkii ka nabadgalo waxa aynu sheegayno. Waxaana bushaaro mudan inuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, casri walba cid diinta aloosaya oo ilaahay ku ilaalinayo oo ammaan kulihi inay jiraan oo ahlulxaqa, ilaahayna uu garab taagan yahay subxaana wa tacaala, ilaa ciise bna maryam uu soo dego calayhi salaam. Marka cumuuman waxaynu uga jeednaa wax badan oo maanta adduunka soconayo, aada loo xayeysiinayo, caalamka lagu celcelinayo, inaynaan ka daba dhicin iyo kuna halaagsamin farabadnaanta loo badan yahay. Qofku dhaha maxaa xaqa, diinteennu maxay tidhi, ilaahay muxuu ka raalli yahay, rasuulka maxaa lagu soo diray, alkitaabu wa sunna, saasaa lagu badbaadi karaya haddii kale dabaylaha iyo duufaanada dadka sitaa ina qaadaya. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaaca, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم يا مقلب القلوب اللهم يا مقلب القلوب والأحوال ثبت قلوبنا على دينك وثبت قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وتمم نعمتك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والغرباء والمسلمين والمستضعفين والمجاهدين في سبيلك في كل مكان يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة. كن فريدا عش بفخر في الحياة لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سوى بالتحدي لا سوى.